da wariyaal kusoo dhawaada warka duurnabi cadan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saarkan beel ka furo da wararkii ugu dambeeyay imaamka guud ee beesha muddulood ayaa fariin xasaasi ah soo diray isla markaasina sheegay inuu shirkii baaqsaday shirkaasi oo daba socodkii horaantii dhowr bil ka hor la qabtay isla markaasina loogu hanjabay dowladda federaalka soomaaliya ayaa iminka waxaa la doonayay inay halkani kasoo qayb galaan madaxdii hore ee dalka sida xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed ayaa imaamka waxa uu yiri cudurkii ayaa sii faafaya isla markaasina dib ayaa u dhignay si kastaba haatee wadnaha ayay farta ku hayeen filla soomaaliya isla markaasina waxa ay sugayaan shirkani wixii kasoo bixi doono imaamka beesha muddulood imaam maxamed yuusuf ayaa shaaciyay in dib loo dhigay shirweynihii beesha kaas oo lagu waday inuu maalmahana soo aadan uu ka furmo magaalada muqdisho isla markaasina si xasaasiya looga hadlo imaam maxamed ayaa sheegay in dib u dhaca shirka ay keentay khatarta caalamka ka midaysan yahay ee xanuunka caabuqa 19 isla markaasina shirweynahaasi la qaban doono 23-ka bisha soonfur ee ku beegan 13-ka bisha juun ee sanadkani isla markaasina halkaasi dhammaan isugu yimaan doonaan reer muddulood halkaasina lagu shiri doono wixii ay hoodaadan ka tasho doonaan isla markaasina filla soomaaliya qorshaha ay waddo si toosa loogu hortagi doono maadaama aan guddoomiyaha wuxuu yidhi maadaama aan guddoominayay shirkaasi ama shirweynaha horey loo soo wareejiyey ama laygu soo wareejiyey waxaan ka dhigayaa ayuu yidhi waqtiga la qabanayo shirka bisha soonfur 23-keeda haddii uusan cudur jirin oo dalka uu nabad yahay markaas ayaan doonaynaa in la qabto shirweynaha beesha muddulood markaasi oo aan u aragnay ayuu yidhi in dal iyo dibadda la isaga imaan karo kadib markii aan la tashi ka sameynay arrinta aniga iyo duubabka beesha muddulood ayuu yidhi imaam maxamed yuusuf isla markaasina wararkii ugu dambeeyay soo diray imaam maxamed yuusuf ayaa alla ugu baryay in cudurka uu ka dulqaado ummadda muslimiinta ah gaar ahaan dalka soomaaliyeed oo uu ka dalbaday in ay diintooda u dhowaadaan oo ay alla ka cabsadaan ama alla ka cabsi la yimaadaan isla markaasina ay qof walba oo soomaaliyeed ay caawiyaan sidoo kale cod dheer ayuu imaamku ugu dalbaday beelaha soomaaliyeed ee ku dagaalamaya qaar ka mid ah gobollada dalka in ay joojiyaan colaadda wuxuuna ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan fadliga bisha barakaysan ee ramadaan ee nagu soo food leh isla markaasina ay joojiyaan colaadda talooyinka caafimaadka ha la qaato qof kasta meeshiisa ha ku ekaado inkastoo dadkeena xoogsato wada yahay haddana waxaan idin leeyahay ha la iska gargaaro oo soon qaad ayaa yimid dadka fuqarada ahi hoos ha loo fiirsho waxaan ahay ayuu yidhi waxaan ahay addoonkii dadka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in kitaabka iyo sunnada ay ku dhegaan ilaahay idinkiisana wax naga halaabayana ma jiraan ayuu yidhi imaamka beelaha muddulood imaam maxamed yuusuf dhammaadkii bishii febraayo ee sanadkan ayaa shirweyne ay isugu yimaadeen waxgaradka siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada muddulood waxa ay isku raaceen in la qabto shirweyne guud oo ay beeshu isugu timaado kaas oo la iclaamiyey in uu qabsoomo bisha balse hadda dib loo dhigay ilaa bartamaha bisha juun ee sanadkan aynu ku jirno si kastaba ha ahaatee shirkani ayaa waxaa isha ku hayay filla soomaaliya maadaama kiisii ugu horreeyay oo hordhaca ahaa digniin xooggan loogu diray dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina madaxweynihii hore cali mahdi halkaasi miiska u garaacay filla soomaaliya oo qalqalgelisa siyaasiyiinta muddulood ee ku sugan magaalada muqdisho ayaa isha ku haysay iminka haddii ee dib loo dhigay shirkani weli isha ayay ku haysaa maadaama iminka dib haddii loo dhigay laysku hub urursanayo isla markaasina shirkani uu noqon doono mid ay kasoo qayb galaan mucaarad iyo muxaafad reer muddulood ah dhinaca kale madaxweyne xaaf oo xilka hoggaanka galmudug si rasmi ah ugu wareejiyay madaxweyne qoorqoor isla markaasina si caadiya loo kala saxiixday xaflad xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha cusub ee galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor iyo madaxweynihii hore axmed ducaale geele xaaf ayaa xalay lagu qabtay caasimadda galmudug ee duusemareeb isla markaasina si toose xilka loogu wareejiyey waxaa munaasabadaasi ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya mas-uuliyiin kala duwan iyo qaybaha bulshada xaaf ayaa goobta ay ka dhacaysay xafladda ka sheegay inuu tanaasulay isla markaasina uu la shaqayn doono madaxweyne qoorqoor iyo maamulkiisa isagoo allagu baryay inuu xilkiisa la garab garo isla markaasina xilka uu yahay mid aad u adag reer galmudugna ay tahay in laysku wada keeno madaxweynaha cusub ee galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor madaxweyne xaaf uga mahad celiya sida uu maamulka uga soo adeegay iyo tanaasulka uu muujiyey oo sheegay inuu yahay mid taariikhda galay oo lama ilaabaana isla markaasina ay xusi doonaan reer galmudug oo idil si kastaba ha ahaatee reynreyn ayaa halkaasi ka dhacday calankii soomaaliyana ayaa lagu wareejiyey madaxweyne xaaf isla markaasina la yidhi waa soo halgantay oo waxaad halkaasi ka mudan tahay reer galmudug sharaf iyo cizo ayaa lagu yidhi dhinaca kale war iminka soo dhacay somalilan oo shaacisay kiisas cusub oo cudurka caabuq ahaa ee dilaaga ah isla markaasina
soomaaliya qaybo ka mida gaar ahaan magaalada muqdisho laga helay ayaa iminka laga helay caasimada hargeysa iyo boorom iyo magaalo kale. xukuumadda soomaaliland oo hogaamiya madaxweyne muuse biixi ayaa goor dhaweyd shaacisay in deegaanada laga helay dad hor leh oo qaba cudurka caabuqa oo faafa caabuqa 19 islamarkaasina dilaaga ah. soomaaliland ayaa xaqiijisay in maanta laga helay 3 qof oo cudurkaasi kuwaas oo ku kala nool magaalooyinka hargeysa iyo boorame. islamarkaasina la doonayo in dadka kale ay difaac galaan. xukuumadda ayaa sheegtay in 2 kiis ay yihiin caasimada magaalada Hargeysa, halka midka kalena uu yahay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, islamarkaasina la doonayo in dadka reer Soomaaliland ay taxadiraan. tirada kiisaska cudurkaasi ee Soomaaliland ayaa noqonaya 5 kiis xilli tirada guud ee dalkana uu noqonayo 28 kiis. middaasi waa caddayn u ah xawliga oo gudaha dalka ugu dhex faafayo cudurkani caabuqa 19 ee adduunyadii halakeeyey, dhaqaalihii halakeeyey, odayaashii waayeelladii dhammaan baxsuuqay. soomaaliland ayaa muddooyinkii dambe aada loogu cabsi qabay in cudurka si weyn u dhex qaado, maadaama hore loogu helay magaalooyinka Berbera iyo Burco oo ay xukuumaddu ay u soo saarin awaamiir adag oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada dadka iyo gaadiidka iyo ganacsatada. cudurka caabuqa 19 ayaa u muuqda mid halistiisu ay ka taagan tahay gudaha Soomaaliya, xilli ay magaalada Muqdisho ugu geeriyoodeen 2 ruux oo midkii uu ahaa mas-uul ka tirsan maamulka Hirshabeelle, xildhibaanna ka ahaa maamulka Hirshabeelle, ayaa waxaa isa soo taraya cabsida xooggan ee laga qabo inuu cudurka gudaha magaalada Muqdisho ku sii faafo, islamarkaasina halis ay geliyaan nafaf badan oo gudaha magaalada, gaar ahaan waddanka Soomaaliya, idil halkaasi khatar uu galo. dhinaca kale, madaxweyne Daniel afka furtay oo ka digeen ciidanka xoogga dalka loo adeegsado dano siyaasadeed, islamarkaasina uu la jeedo filla Soomaaliya. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo xalay warbaahinta ugu waramay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dhismaha ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliyeed. Dani ayaa markii hore ka digay in la siyaasadeeyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyadoo loo adeegsanayo dono gaar ah ama kuwa kooxeed, ayuu yiri. sidoo kale, Master Dani wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed in ay la yimaadaan hanaan shacabka Soomaaliyeed u qalma, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Dari. waa ka digaynaa, ayuu yiri, in ciidamada qaranka la siyaasadeeyo, la qabiileeyo, la kooxeeyo, dana gaar ahna lagu fusho. waan u rajaynayaa saraakiisha hogaamisa ciidamada in ay sifadaasi ku sifoobaan oo ay ku yimaadaan hanaan shacabka Soomaaliyeed u qalma, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Dani dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. ugu dambeyntii wuxuu qiray in ciidamadu ay ku soo shaqeeyeen daruufo adag, islamarkaasina ay soo muujiyeen dhabar adeeg muddo in lagu xurmeeyo laguna taageero ayay mudan yihiin. hadalkan ka soo yeeray Saciid Dani ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay oo ku beegneyd 6 guuradii ka soo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasoo ciidamada xoogga dalka oo ka kooban ciidanka dhulka, ciidanka cirka, iyo ciidanka badda walow aan la xusin maalintaasi sababo la xiriira caabuqa 19, laakiin shalay ayay ahayd markii madaxweyne Farmaajo uu khudbad xasaasi halkaasi ka jeeday, islamarkaasina sheegay in ciidamada qalabka sida siyaabo kala duwan ay soo mareen, laakiin sahadda ay marayaan meel gabagaba, islamarkaasina awood ay leeyihiin maadaama dowlal badan ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab hambalyo culusna u diray, islamarkaasina sheegay inay ciidanka qalabka sida ay guuleysteen. ciidamada qalabka sida ayaa meelo kala duwan adduunka daafiisa lagu tababaray, gudaha waa lagu tababaray, in ka badan kumanaayo ayaa safafka hore ee jubbooyinka iyo meel kasta jiro walow gedo u badan yihiin kuwa sida gaarka loo tababaray, islamarkaasina ciidanka la doonayo in dhammaantoodba la midaayo. madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay ciidanka inay hadda quluubtooda aada u wanaagsan tahay, maadaama nin kasta akoonkiisa ama telefoonkiisa lacagta ugu jiro si toos ugu soo dhaco, asigoona cidna waraysanin, cidna ka amar qaadanin ama cidna weydiinin lacagtiisa. si kastaba ha ahaatee, Farmaajo ayaa shalay guul weyn ku tilmaamay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya awooddoodii inay soo laabatay walow ay dhiman tahay in ka badan inta hadda ay haystaan, islamarkaasina la doonayo qaranka Soomaaliya markii ciidankiisa qaranka uu soo laabto dalka Soomaaliya uu dib u soo laabtay.